inkastoo aan lahayn in tirko rasmi ah oo muujinaya tirada guud ee dhalinyarada ee ka tariibtay xariiqda dhadhaab haddana bilihii ugu dambeeyay waxaa aad isu soo taraayay tariibinta carruurta aan qaan gaarin iyo dhalinyarada iyo walaac laga muujinaya carruurta aan qaan gaarka ahayn ee la tariibinaya ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa dhigta fasallada dugsiga hoose yaasiin cawil cabdi oo ah maamulaha guud ee dugsiga sare ee hudda oo ku yaala xerada qaxootiga xagadheer ayaa sheegay in cabsida laga qaba tariibinta carruurta awgeed ay macallimiinta bilaabeen inay si dhow ula socdaan waalidiinta dhalay ubadka wax baranaya si looga warhayo dhaqdhaqaaqa iyo badqabka carruurta walaacadnio aan ma maqlaynay meediyaha dhammaan xerada inay ka jirtay waalidiin cawanayaan badan way jirtay waan maqlaynay xagadheere ilaa xerooyinka dhammaan aniga laakiin weli nama soo gaarin hadda laakiin cabsidaas waan qabnaayo taas awgeed waxaan sameynay inaan isku xirno waalidka iyo macalimiinta u hayaan fasalada buugga rajistaha ilmaha lagu yeeriyo marka in laiska warhaayo ardayga haddii laga waayo galaaska waalidka la waco oo xirnaanshaha waalidka macalimiintaan aada u siyaadinay arrintaas awgeed tahriibka ayaa leh dhibaatooyin aan la dhayalsan karin iyo khataro badan oo halis ku ah nolosha qofka tahriibaya haddana iyadoo sidaas ay tahay waxaa jira dhallinyaro badan oo xal u arka tahriibka iyo kuwa horey isu biimeeyey si ay nolol wanaagsan u sameeyaan cabdulaahi cabdiraxmaan nuur oo ka mid ah dhallinyarada xerada qaxootiga xagadheer ayaa sheegay inuu ka badbaaday oo uu ka baaqsaday fal lagu tashkiiliyey oo mid ka mid ah saaxiibadii uu ku doonayay inuu cabdulaahi ku tahriibiyo si fiican arrintaas way jirtaa aniga laftirkayga ayaa ka mid noqon garay dhibanayaasha arrintaas aniga oo mar hadda aanan fogeyn nin saaxiibkii ah khaliif la dhaho ii yimid habeen habeenada ka mid ah xaafaddii igu yimid ina sheegay inay dee fursad yaroo fudud ay tahay oo aan inta ka baxayno $2,500 aan baxsanayno kadibna la geynayo meel la dhaho tunuusiya kadibna nalaga qaadahayo ilaa mexico lacag yaraan ku tegayno asagana uu ii sheegay inay lacagtaas fudud tahay intii aan muxuu ahay africa sii joogi lahayn waxyaaba aan ku baajiyay waxaa ka mid ah in aanan ku qancin hadalkii ninka saaxiibkii uu ii sheegay waayo fursado kaleo lagu baxay jira qofka haddii uu danaynhayo inuu baxo maadaama marba lacagaa bixinayso fursadaha way badan yihiin waxaa jira barnaamijyo la leh group 5 barnaamijyo waxbarasho ayaa jiro saciid ibraahin oo ku sugan xerada qaxootiga xagadheer muddo aan sidaa u fogeyn waxa uu dib u helay walaalkiis oo da'da 16 jir ah kadib markii lala tahriibiyey 7 carruur ah oo ay qoysaskooda ka maqnaayeen 3 cisho inkastoo carruurtaasi aanay ku guulaysan inay sii wataan safarkooda tahriibka isla markaana laga soo qabqabtay magaalooyin ka mid ah bartamaha dalka kenya walaalkii wuxuu ka mid ahaa 7 carruur oo la tahriibiyey 7-daan oo 2 bas ay isku blog ahaayeen isku xaafad ay ahaayeen inta kalena ay xaafado kale ahaayeen 7-dooda waxaa laga warhelay maqribkii maray ahayd oo xataa xog fiicana laga helin ilaa meeshay ku sugnaayeen waqti xaadirkaas markii ii sheegay xogtooda la helayeen waxay ku sugnaadeen markii dib looga ogaaday meel u dhow gaarisa marka carruurtan waa la tashkiiliyey wax sharciya waxay waddada ku maraan may haysanin waala ii sheegay arrintooda waa arrin waxay aad loo qalan iskugu duway marka ugu dambeenna markii aan la garab galnay hay-adaha ammaanka ugu dambeen waa lagu guuleystay oo la soo qabtay haddana gadaashiisna kuwa badan baa la ii sheegay tahriibay hortiisna kuwa badan baa tahriibay oo ii sheegay hadda xataa waqti xaadirkan ku sugan liibiya cabdulaahi cabdiraxmaan ayaa mar kale sheegay inay jiraan shakhsiyaad isticmaala baraha bulshada kuwaas oo sida uu hadalka u dhigay dhallinyarada u sheegaya inay u qaadi karaan isla markaana ay geyn karaan halka ay doonayaan inay ku noolaadaan weliba si dhab yar taas oo siyaadisay in da'er badan ay ku dhiiradaan tijaabinta tahriibka isagoo dhallinyarada ugu baaqay inaanan ku kadsoomin dhagarada loo maleegayo sidoo kaleeta waxaan inta badan isticmaalnaa baraha bulshada gaar ahaan aaladda tiktok markaad gasho rag waxaa jiraba ka furtayba muxuu ahay akountiyo ay dhallinyarta ugu sheegayaan muxuu ahay inay tahay fursadda ugu fudud ee looga tahriibi karo africa xalay aan daawan hayo mid leh muxuu ahay maalinba lug baa furan ama il baa furan hadda griigaa furan soo marka waa taasa hadda macnaha griiga maadaama uu furan yahay dad waxaa jira marka shabakadaas oo kale ku dhacahayo dhallinyarta waxa loo sheegaya macnaha qofkii inuusan lacagii waxba iska bixinaynin lacagta uu dib ka bixin doono si loo wadana marka migafaafka loo geliyo lacagta lagula soo shiimaanaya lacag ka badan inuu bixin doono marka kolley waxa uun iska celin karaa qof xoogaa maskax leh ama qof waxbartay cali maxamuud maxamed oo ka mid ah barayaasha xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa dhinkiisa sheegay in loo baahan yahay in la sameeya wacyigelin ballaaran si loo yareeyo falalka tahriibka la xiriira
wa arin ma taqaana aad ii aad looga xanuunsahayo in ardaygi waalidkiisa laga dheereeyo markii laga dheereeyana ma taqaana la yiraahdo cunugaada lacag looga baahan yahay marka arinkaas waa arin taagan oo u baahan in wacyi gelin badan laga sameeyo oo aan la dhaliilsanin mid la yareysan kara ma ahin ardaygaas in ma taqaana qadka laga bixi waxbarashadiisa laga fogeeyo oo meel la xamarkii la geeyay la yiraahdo inta iska bixi oo arin aad iyo aad looga xanuunsado marka arintaagan way taas arinkaas si kastaba ha ahaatee hadii aan la qaadin tilaabooyin wax ku ool ah iyo nidaam dhameystiran oo lagu xakameynayo tariibka ay bilaabeen dayarta ku nool xiriyaha dhadhaab ayaa waxaa ka dhalan kara cawaaqib ay adag tahay in xal loo helo iyadoona tariibka dhallinyarada lala xiriirinayo shaqala'aan ka jirta xiriyaha dhadhaab laakiin markasta caqabada shaqala'aanta waxaa ka adag dhibaatooyinka iyo halista ka dhalan karta xaaladaha la xiriira tahriibka aadan cabdi cabdulaahi warbaahinta shabeelle xiriyaha dhadhaab abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.